maynka dambeeyey isxaaq xasan ibraahim su-aalis iyadan gaabanta su-aalaha toosa ijtimaaciga walaalaha gudbiyahay baraha bulshada gudbiyahayaan walaa soomaa ku jiraan way guddu may dheeray iyo magudana ay gudaasay dheer ka naba ka salin leh horta naba in laka sali may ku weyn ahaa in sunis la qaado dhaqanka iyo ficilka ku muuqato marka hore lama suub intukidaan laku yaabay naba ka sali kale salaad baan haysan tankale war iskaga sabamay salag nabaga ilaahay naa mari ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima lankasta nabajay isu ka salaysadee ilaahay ba naa mari amar sharci waaye shee abdiqaadirkii meelanka weerrida maayo weer ada nabaga meelanka salaysada maayas marka in lankeeda ma ka erag or waxyaaba kale jir may kumid ahaa haanga la kehelay yoon oran ugu jiraan marka waxyaabaha mele raayay war iyad sakiifanga iyadan diidu war isan saameeo in noolin saameeo inagane war bam ugu jiraan adiba diinka saas waray ka anfaco adika saas waray kiraadika saas lan caalime ahli diinga muctabar eh adka kala soonta diintisa akhlaaqa kala soonta walaahi kin gudbi alxamdulilah culummada diinta waraan ku dambeeye wali kaleen horeyba laakiin sheegay ilmaga meegi imika ka camal fal yaan intaasan gudbi iyadiyada maasantay.